حسبك كلمية قدومي مشرحين تكلا أحمد يونس شوح أي قريقان أحمد قروجا وريه إن عبد الرحمن إبراهيم أي فافاهين كبحنا يا وركان وقان كسر حسب الحاكم كتلادة دلك هاي كلمية أي ما أنت أقبلي مشرحين تقولها وكلادة يديقان كي دقمدة هرقيسة أحمد يونس توحا أو ترتمي قولها ديقان كي هرقيسة يا أحمد نور قروجا أو كشرحان قولها وكلادة دي سومالي لان مناسبات كوبان ولقوق بتاي حرونت حسبك كلمية إسلام مركا أنا أيكسو قيب قلين عقل صلاة الدين وقان كسر حسبك كلمية سياسين يسيدو كلا تاغرياش مشارحين تا وأي أغورين بو حال كاسيكا الله صلاة الدين عقال سياسين ودمان تود بسيس كميدا وستو حريقي إن أصو حلين كا قيب قل كدور شادا وكيلا دي يديغان كا حسبك كلمية مدح دي ساك هالغان شوكتو isagana waxaan ugu mahadnaqayaa inay ogolaadeen labada musharax ee halkan saaka ku wareejinayno inay u sharaxaan golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka labada xildhibaan ee kala Axmed Yunis Juxa iyo xildhibaan golaha wakiilada isagana aan u sharaxayno garyaqaan qoraa ah mutaallim ah oo Soomaaliland taariikh weyn ku leh heer ahaan iyo qof ahaanba Axmed Nuur Guruje oo isaguna aan golaha wakiilada sharaxi doono insha Allah ta'ala inay naga ogolaadeen ayaan iyaguna aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xisbigu soo la sharaxaan saaga xafladanu ma aha xaflad aynu aadeen dad ugu wax waxsanayno waxay noo dambayay xaflad weyn oo shaacino tan waa shaacintuun xafladii weynadeenu qabanayna baa hadhay insha Allah ta'ala taana waa laga soo qayb gali doona saaynu dad waa iska inaan waa waxaynu ognahay waxaynu meesha u nimay isla wada gaalayna waxa weeyaan labadaan nin ee musharaxiinta inaynu saaka soo dhiibno oo laynaga gudoomo ninka baarlamaanka aynu u soo sharaxnay iyo ninka aynu u soo sharaxnay inaan haddii beedinka leeyahay deegaanka labadaan inay halkaa jooga maanta aynu wadno waa niyaa lagu wadaa runbaa lagu wadaa haddii beedinka leeyahay ilaahay ha noo suuga geliyo ilaahay noo suuga geliyo annana waxba la harimayna waa dadaalaynaa waan dadaalaynaa waa soo saaraynaa male marka hore maanta farxad weyn weeye bulshada halkan fadhida oo ku tilmaaman bulsho meel adag kaga taala iyo meel aad u qiimo badan wadanka reer Soomaaliland iyo bulshooyinka Soomaaliland kaga taala oo ku sifowday qarannimo qabyaalad nacayb iyo wadaniyad ayaa maanta halkan waxay wadaan oo muxuu ahaay ay xisbiga xaakimka horkeeneen laba inaan oo musharrixiin ah oo runtii ah kuwa ugu qiimaha badnaa bulshada tan oo ay u hibeeyeen maadaama ay ka tirsan yihiin xisbiga xaakimka in si dalkeennu horu u maro oo Soomaaliland horu u marto inay soo xulaan laba musharrax oo wax weyn ku kordhin kara himilada Soomaaliland maanta ay higsanayso ugu dambeyntina waxa halkaasii ka hadlay gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye Axmed Cabdidheere waxaanu sheegay in ay ka xisbi ahaan ay ka gudoomeen labadan musharax dhamaantii waa isku duubantii runtiina waa waxa weeyaan wax farxad leh in maalinta danta deegaanka laga hadlayo in la isu yimaado dadku qofku meeshu doono ha tagee labada anigu hadal badan oran maayo hadalkaan idin oranaya waxa weeyaan kelmaddii aan lahaa oo ah deegaanka halkan isugu yimi wax garadkiisii iyo culimadiisii iyo odayaashiisii iyo siyaasiyiintiisii maanta halkan marayaan labada xildhibaan iyo sadaadiintii iyo cuqaashiiba labada xildhibaan ee halkan maraya oo laba Axmed ah mid baarlamaanka iyo mid deegaanka xisbigu idinka gudoomay aad iyo aad baa u mahadsantihiin mid kaloo dardaaranaan oranayaa guddoonka la idinka gudoomeeyo maanta masharada iyo sida ay isugu timaadeen aan odayaashii deegaankan qofna ka maqnayn inta ka maqanina idinku raacsan tahay waxa la idinka rabaa labadaa nin sidaa u soo saari lahayd ina falugeed qabataan Cabdiraxmaan Ibraahim Television ka Somali Cable Hargeysa.